qoyska Luul Cabdi Casiis oo Allah u naxariisay u dhimatay dab ka soo gaaray fal uu ku kacay ninkii ay la nooleed maalinta berita ah waxay sugayaan inay cadaalad helaan. Maalinta berita ah oo maxkamadda lagu ballansan yahay ma waxay noqon doontaa markii ay markaasi cadaalada heli lahaayeen qoyska Luul Cabdi Casiis mise dooda la xiriirta ee eedeysanaha iyo falkan oo markhaatiyaal kala duwan loo helay ayaa halkiisa ka sii socon doona. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan idinkula wadaago maalinta berita ah qorshaha la filayo maxkamadda in markaasi ay mar kale ku wajahdo dooda la xiriira eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud iyo natiijada oo la filayo maalinta berita ah inay soo baxdo. Soo dhawaada muuqaalka inoo sheer gareeya. Maxkamadda gobolka Banaadir ee dowladda Soomaaliya maalinta berita ah mar kale waxay u fariisan doontaa kiiska eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ku eedeysan in uu nolosha ku gubay xaaskii uu qabay oo sidaas oo kalena xaamilo ahayd sida la xaqiijiyey. Eedeysanaha marar kala duwan ayuu maxkamadda ka soo hormuuqday, waxaana shacabka Soomaaliyeed iyo qoyska Luul ay dalbanayeen in gabadhooda ay cadaalad hesho si markaasi falkan ay markaasi ugu noqoto mid ay ku qusqaataan dad badan oo laga yaabo in ay tacaddi la mid ah kii ay Luul la kulantay ay ku dhaqaaqaan. Maxkamaddu mar kale ayay berritoole kiiskan u fariisan doontaa, warbaahinta ayaana si toosa loogala socon doonaa, waxaana dood adag ay dhex mari doontaa xeer ilaalinta oo ka socota dhanka Luul Cabdi Casiis Allah u naxariiste iyo sidaas oo kale abuukaatayaal khibradoodu aad u sarreyso oo u doodaya eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud. Toddobaadyadii aanu soo dhaafnay, maxkamadda waxaa la dhageystay markhaatiyaal kala duwan ilaa iyo 4 markhaati oo iyagu caddeymo markaasi maxkamadda ka hor sheegay ayay maxkamaddu dhageysatay. Su'aalo badan ayaana la weydiiyey, waxaana markaasi la filayaa maalinta berita ah sidaas oo kale in la dhageysto markhaatiyaal kale, iyadoo dood adagna ay soo bandhigi doonaan abuukaatayaasha u doodi doona maalinta berita ah eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud. Sayid Cali Macalin Daa'uud oo maxkamadda ka soo hormuuqday toddobaadkii aanu ka soo gudubnay waxa uu maxkamadda ka hor sheegay falka dhacay inuu ahaa mid aan ku talagal ahayn oo si kama ah ku dhacay, laakiin isagu shaqsiyan uu ka shalaynayo falkaasi dhacay. Sidaasi daraadnina magaalada Muqdisho inuu isaga baxsado ay ku timid go'aan dhanka ehelkiisa ka timid, laakiin isagu markasta uu diyaar u ahaa in cadaaladda uu ka soo hormuuqdo. Laakiin waxaan wada ogeyn in magaalada uu isaga baxsaday gaari gobollada dhexe ee dalka, iskaashi dhex maray ehelkiisa qaar ka mid a iyo sidaas oo kale hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliyana waxaa ku suura gashay in gacanta lagu soo dhigo oo Muqdisho dib loogu soo celiyo maxkamadda gobolka Banaadir uu ka soo hormuuqdo. Qoyska Luul Cabdi Casiis Allah u naxariiste waxaa maalinta berita ay filayaan in doodu ay soo gabagabowto oo sidaas oo kalena xukun u wajaho Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ku eedeysan in nolosha uu ku gubay gabadhoodii, waxaana dadka Soomaaliyeed sidaas oo kale iyana ay rajaynayaan berritoole in kiiskan lasoo gabagabeeyo oo xukun u dhaco. Xubno ka tirsan maxkamadda gobolka Banaadir oo nala hadlay waxay noo sheegeen in markaasi berri ay sii socon doonto doodu, sidaas oo kalena waxaa la dhageysan doonaa abuukaatayaasha u doodaya Sayid Cali, taas oo markaasi keeni karta maxkamaddu inay go'aan qaadato iyadoo haddii doodu ay dheeraatana ay macquul tahay mar kale in la muddeeyo dood kale oo isaga soo hor imaan doonaan xeer ilaalinta iyo sidaas oo kale abuukaatayaasha u doodaya Sayid Cali Macalin Daa'uud. Wixii macluumaada dooda maxkamadda ku saabsan si toosa ayaad warbaahinta ugala socon doontaan haddii Allah uu dul u raali ka noqdo.